beero kan salaan atare waay to sew wal ma jiraan no aami madi tumi lam saay ko ni halad aya far badan oo ku soo degi beerahooda ayay ku soo baraarugeen wax ay sameeyeen ayay gareen waayeen ma jira wax lagu la dagaalamo oo aan ka ahayn shidada dab garaacida gurbaanka ayo gemida warafka si ay ugu badbaadiyaan qaar ka mid ah dalaga u beeran oo aysan awoodin in ay gabi ahaan badbaadiyaan qaar ka mid ah beeraleyda ayaa sheegay wax sanadan ay ku soo daalayeen aysan waxba ka badbaadin waxa ay baaq u direen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo xilligani mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay iyo hay-adaha kale ee bixiya wax loogu hortago anyaxa beero kan salaan atare waay to sew wal ma jiraan no aami madi tumi lam saay ko ni halad tan atuna tiro lo tan ew ebru wal kiyal male ebru male raisa hambal inaad ko yaal ebru ishara ida tum bolan sen indi teegni lo daa ilaahi ni ebtela ila masna dangani indi teegni walaay beero no niin ka baheng no daa no aami ilaahi maashi walaay baabarti ni ne ko batanga na fuulo ay baawrtin wal gugu hay dabkaasana haysada ilaahay ma hadii jibilay hada saadan shalay suri gudu suri na suri na saadan ni le suri ni wala sa ilaahay ni anta ha ma dabkaasa jare wax walba oo aan anagu aan karaanka naga waan dadaalay oo dab waan ku shidnay xamada waan ku gali ka saxay loo soo qaatay maartii saaso kale ilaa hadirtan beer waan ka kicin laan ilaa hadirtan digirti waxa weeye nibir bu ka dhigay ilaydi waa saaso kale masagadi marka dib weyn baan naga haysto beero lonki habay sal weeli tan hooseena isku dulama digirti waa sal weeli imi carmayo ee badbadagna ha sheegni ay haagan sanadkii hadda ilaahay deerti hor deerti beero loo ku hay oo walda hada leega dhaafna hatana sidii weelo hay ilaa 4.5 kilometir ani u saata geeg degni oo sa ilaahay roob lu ku ku waysi ani hada dadka arada rooga beer ka saati oo beerti ashaan roogna baba skuulo tabe tilajaroon arada ka farjinta naga ka dhaw lan welba ee wal ku deeraan allahayn deegaan dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka ayaa xilligani wajahaya dhibaatooyin oo anyaha u geystay iyagoona hadda qaarkood lagu wado dadaalo buufin ah Zakariya Usmaan Cabdi Raadiyaha Television City Jawhar